iyadoo gudahaanba ay tahay maalintii saddexaad ee ololaha tallaalka cudurka jadeecada islamar ahaantaasna ka socda guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliland ayaa waxay maanta ku beegnayd maalinta ololaha tallaalka cudurka jadeecada ee ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo kale madrasadaha quraanka laga barto. Arday tiro badan ayaa maanta la tallaalay iyadoona dhaqaatiirta iyo ka shaqaynaya tallaalkaasi ay goob walba ugu tageen ardayda dugsiyada si bal ay uga qayb qaataan ololaha tallaalka xanuunka jadeecada. Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin iyo sidoo kale maamulka gobolkani Awdal iyo kani degmada Buurama ayaa kormeero kala duwan ku soo maray goobaha uu ka socdo tallaalka cudurka jadeecada. Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan waa mid ka mid a iskuullada degmada Buurama, waxaa intaasoo dhan laysku daba joogaa waxa weeyaan in ubadka laga hortago dhibaatooyinka kala duwan ay keenayso xanuunka jadeecadu. Dawadan ama tallaalkan waxaa loo siinayaa waa ka horteg si ay bulshadu u ogaato maaha daaweyntii ilmo jadeeca hayso lama siinayo maxaa ayday tallaalka jadeecada, laakiin waxa la siinayaa oo keliya waa ilmaha ayna haynin si looga hortago da'da u dhaxaysa 9 bilood ilaa 9 sano. Intaa waxaa loogu asteeyey waa waqtiga ay caruurtu u nugul yihiin. Run ahaantii hawshani waa hawl qaran, waa badbaadada dhallaankeennii ama ubadkeennii. In laga qayb qaataa ama wacyigelin ha noqoto ama farsamo kale ha noqotaana waa mid mas-uuliyadeedu ina wada saaranta. Tallaalka jadeecadu waa cudur, waa xanuun xun, waana waxa laga tallaalay ama hawshan la wadaana maanta waa run, waa maayarku siduu yidhi waa lafdhabartii ubadku, waa lafdhabarkii, waa madaxdii Barito, waa ganacsatadii Barito, waa qoyahankii Barito. Marka haddii aynaan iyaga la badbaadin oo lagu dadaalin, waa wadanku lafdhabartiisu wuu ka jabayaa.